fiican waa soo dhaweyna boqolkiiba boqol in waddankaani aan qaxla gelinin inaa dadkaa dhibaato loo horseedin in waddankaani xasiloonadiisa iyo magaalada muqdisho bilicdeeda iyo deganaashaheeda aan ka wada shaqaynana waan rajaynaynaa biidnillaahi tacaala dhibaatada waxa magaalada muqdisho u keenay wuxuu ahaa laba sano oo aan sharciga meelay kaga taala jirin oo la damcay in la saaro maamulka hadday ahaatee golo shacab iyo baarlamaan iyo hadday ahaatee executive taas ayaa maaragtay ay diideen ciidamada qalabka sida meel walbay joogaan kuwii diiday oo ka dhiidhiyay laba sano in lagu daro iyo kuwa amarka dowladda markaas qaatay oo ilaalinayay meelihii xayeeha oo maaratay muhiim ku ahaa dowladdaba waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantii waxaa ka shaqayseen magaaladaani inaysan dhibaato ka dhicin inuu dagaal sii fogaanin in waddankaani uusan gafin waddada saxda ahayd oo uu soo qaaday labaa tagsir oo lasoo dhaafay ayaa ka wada shaqayseen xaabo dab lagu shidanayana ma aadan ahaynina ee waxaa aheedeen tiid ugu muhiimsanaa oo ilaaliyey dimuqraadiyadda iyo dowladnimada aheedeen waa idinkaga mahad celinaynaa haddana waxaan rabnaa inaan ka wada shaqaysiin annagana ka shaqayno siyaasiyiintuna ka shaqeeyaan in waddankaani sharcigan uu shaqeeyo uu sarreeyo dastuurka uu sarreeyo doorasho loo noqdo madaxweynaha waqtigiisa dhammaada waa uu tilmaamay maanta waa ku mahadsan yahay waa ku mahadsan yahay maanta wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa hadday doorashada dib u dhacdo haddii ay wax ka hallaabaan in ayaga lagula xisaabtami doono sidaas darteed waxaan rabnaa inay dadejiyaan uyeeritaanka loo yeeraayo maamulada weliba waxaan rabnaa inta aan ciidda la gaarin inay maamulada ka yimaadaan ay ansixiyaan waxay raallahaw maaray markaaga sheega inta 17 September saxiixday iyo inta aan looga maarmayninba waxaan rabnaa sida ugu dhaqso badan inta laysugu yimaado intaan ciidda la gaarin in la ansixiyo doorashada loo dhaqaaqo oo waddankaani nabaddiisa laga shaqeeyo waddankaani nabaddiisa iyo isla jirkiisa iyo quruxdiisa waxay ku jirtaa in doorasho la aado oo qof walboo soomaali ah hadduu xildhibaan rabo hadduu madaxweyne rabo uu sugo tookadiisa kii soo waayo waxa iman doonto in afar sano kadib uu sugi doono waqtigiisa uu qaadan doono saas darteed waxaan rabaa mar kale iyo mar saddexaad inaan tilmaamo aniga ka murashaxan oo ahay ama ka xildhibaan ahay ka siyaasi ah waxaan soo dhaweyheynaa in loo noqdo heshiiskii wada ogolka ahaa sida ugu dhaqsi badana doorasho ay dhacdo haddii madaxweynaha maanta uu gartayna uga mahad celinaynaa baarlamaan golaha shacabka oo shalay jidkaas qardajeexaas suubiyana inuu maanta uu ka soo noqdayna waa uga mahad celinaynaa waana mahadsantii salaamaa waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambalyeeyo dadkii soomaaliyeed iyo ciidanka iyo siyaasiyiinta iyo gudlada badbaado qaran oo diidayay extensionka waxaan si gooni ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo weerar lagu soo qaadayay baryahan waxaan u tacsiinayaa mustaqbal media oo ay soo weerareen ciidanka madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday maadaama uu kelmaddaas aad iyo aad u dhibsaday laakiin waxaan sheegaynaa madaxweynaha muddo xileedkiisii waa dhammaaday ama ha rabaabayuu rabin waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ummadda soomaaliyeed intii garatay inuu extensionku halis ku yahay dadka danta dalka iyo dadka waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha madaxweynaha galmudug iyo madaxweynaha hirshabeelle oo markii u dambeeyey saxiixay inaan waddankan extension la aadi karin noqdayna meeshii uu ku waana qaatay keligitalis waxaan dhegaysanaynay khudbada keligitaliska madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday farmaajo wuxuu yidhi sharcigii aad ansixiseen wuxuu keenay khalkhal amni wuxuu eedda ku soo wareejiyey sidaan hore idinku sheegay baarlamaanka golaha shacabku wuxuu ku eedeeyey in go'aankii ay ansixiyeen uu khalkhal amni magaalada ka abuuray maalintiina meesha waa ka sheegnay go'aankana isagaa u soo dhiibay golaha shacabka iyo meesha la yidhaahdo guddoomiyahooda mursalna isagaa soo adeejiyo yidhi ordaha laba sana igu dhufta laba sana lama aqbali karo waxaan rabaa inaan dadka soomaaliyeed u sheego kuwo badan baan maqlaa oo leh maaragtay nabadda hala aado nabadda qof walbaa rabta laakiin nabadda ninka ka shaqeeyay nabaddarrada waa ninka laba sano oo sharci darraa raba inuu qaato
waa ninka raba beebaha dawladda Turkiga ay noogu deeqday iyo midkay dawladda Qatar noogu deeqday inuu xildhibaanada iyo murashixiinta ku koobo oo ku dardaro hadaba waxaan rabaa khudbadiisa markaan dhageystay waxa ka cad qodobo ay tahay in la cadeeyo inay aad iyo aad u tahay waxa muhiima in madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday uu ogaado inuu ciidamada qalabka sida kala qaybiyey uma noqon karo commander in chief wuxuu sheegay amniga doorashada inuu wareejiyey waxaa laga rabaa waxay tahay amniga dhan inuu wareejiyo sababtuna waxay tahay ciidamada uu kala qaybiyey ma aamini karaan inuu taliye guud commander in chief u noqdo waxaan codsanaynaa ciidanka sida uu dhan yahay ma aha kan doorashada keliya kulli inta kalena in ra-iisul wasaaraha loo dhiibo lambar labo waxaan codsanaynaa oan caddaynaynaa oon idiin sheegaynaa inay aad iyo aad muhiim u tahay inuu qoro warqad uu ku caddaynayo amniga dalka iyo midka doorashada inuu wareejiyey si teendhada afisyoona loogu laabto midda saddexaad arrinta ku saabsan oo ummadda soomaaliyeed aan rabo inaan u sheego dhammaanteed meel kastay joogto muddo kordhin dambe madaxweyne dambe waa inuusan ku dhiiran waa in ummadda soomaaliyeed ay ogaataa in muddo kordhin sharci darra ay dhali karta 20 sano gardarro ah 20 sano kadib intii la burburi lahaayna hadda intuu fududiya in laysi qabtaa fiican waxaad ilaaliseen dastuurka ciidamada ku jira sayidka hoostiisa waxaan u sheegayaa waxaad ilaaliseen dastuurka waxaad ilaaliseen sharciyadda yuusan keligi talisku been idiin sheegin beerla xawsiga kelmadaha macmacaan marka aad runta laysu sheegayo wadahadalka lagu jira madaxweynuhu ha sheego tanaasulka uu afka baarkiisa ka sheegayo marka la taagan yahay golaha tanaasulka looga baahan yahay ha sheego markuu xukunka boobayo ma sheegayo markuu ku dhaaranayo taangiyada ma sheegayo markuu ciidamada soo diranayo ma sheegayo kelmaddayda u dambaysa waxaan u jeedinayaa ciidamada qalabka sida dhinac walba ay jiraan dalkan dastuur uu ku taagan yahay qori qof wata kuma taagna qori la soo baryo kuma taagna mid qabiil kuma taagna dastuurka aan ilaalino dastuurka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday hadduu 2 sano xaq u siinayana difaac hadduusa xaq u siinaynina ka leexo aad iyo aad baa u mahadsantihi